waftiga xisbul mucaaradka wadani weli waxay ku sugan yihiin gobolweynaha Togdheer, waxaana aan loo kala jamcinaynin qaabilaadda shacabka jeesta qaybahooda kala duwan. Kadib xaflado dhowra oo xisbigu ku soo dhoweynayay bulshada isbeddeldoonka iyo xadhikajaridda 33 xafiis oo shacabka burco iskeed ugu furteen isu abaabulka tartanka guul lagu dhaliyo, waxaa waftigu u jihaystay ohaayada Togdheer degmada loogu magac daray Qoryaale. Safarka waftigu ugu kolayaystay degmada Qoryaale ayaa ka dambeeyey baaq isbeddeldoon oo xisbiga lagu ballamay uga yimi shacabweynaha reer Qoryaale iyo casuumad qada sharafeed oo waftiga geel iyo adhiba loogu loogay. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, mudanaha waftiga hogaaminaya reer Togdheer, geed iyo guri uu istaagaba waxay wadajir ugu cimaamadeen guusha tartanka doorashada gogol xaarkeedu socdo, halka hoggaamiyaha mucaaradka Xirsi Caaji Cali Xasan ilaa iyo haatan kubadda siyaasadda Soomaaliland ku xaraga dheelayo dhiilaynta goolka kulmiye dhexdiisa. Qoryaale ayaa waftigu gaadhay, waxayna dhigeen reer Qoryaale wacdaro beeniyey mar kale wadar xisaabeedka korneelada kulmiye jeebabka ku sitaan. Dul iyo daafba dadweynaha reer Qoryaale ee duufaanta isbeddelku daadahaynaysay waxay ahaayeen sidan. Duc kastaba waxaa shacabku waftiga dawaafsiiyeen gudaha magaalada Qoryaale soo dhoweyn kulmiye uga dhignay dirbaaxo kulul. Kadib waxaa waftiga loo doonyeeyey damallada Hadhacale, halkaasi ay qoorweynta, duqaytida, daayarta, haweenka iyo hal abuurada degmaduba ugu diyaar ahaayeen dhiibashada bareerahooda isbeddeldoon iyo uquusgoynta korneelada kulmiye weli quudaraynaya. Udmanayaal bulshadu iska soo dhex xuleen oo fariinta shacabka siday waxay halkaasi hadallo iyo suugaanba ku muujiyeen kala xurashada marashixiinta baratamaya iyo sababta caruur iyo ciroorba loogu ballamay ka mid noqoshada xisbiga rashada shacabka wadani. Waxaanu miidiyaa ka tusaynaa inaan kulmiye cid u xidhani jirin. Shalay musabbixina waxaanu leenahay nimankii kuu shaqaala ahaa, shalay baanu isqabsanno $150 baad nagu yeelato, waanu kuu soo dhiibnay. Markaa hadalka badin maaye, waxaan ku soo koobayaa waa dadku soo wadani uma codayno, soo wadani uma codayno, soo Cabdiraxmaan ma dooranno. Waxaan lagu kalifay inaan halkan usoo diga rogano markaa arri cadaalad darrada taala iyo guul darrada uu lagu sameeyey xusba kulmiye. Dirc kale ahaantii dalaal guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Markaad leedahay dalkaanu soo halgamay, markaad leedahay dalkaanu soo halgamay dalka, haddii aan dadkaasi ku kaabayn oo aan dadkaasi halganka iyo isbeddelka aanay ka go'nayn, qofna keligii wax ma taradee. Soomaalilandna dadkaas mid aan u soo halgamin, yar iyo weyn ma jiro. Dadkii xilligaa majuurka ahaa ama qaangaadhka ahaa, mid naftiisa ku bixiya, mid maalkiisa ku bixiya, iyo mid dhaqaalihiisa ku bixiya, Soomaaliland waa loo soo wada halgamay. Waxaas inoo noqon mayso political siyaasad, yacni aan ku satisfyera baa loo baahan yahay, program satisfyera, political programka waa in la keenaa. Kulmiye kii hore uu ku fay kulmiye borograamkiisi hore uu ku faylgaroobay. Markaa wax dambe inu muddada ugu sii korinaa ma jirno. Demla shaacir waxa soo socday diirad ku arkaan waxyiina uma soo dego, haddana dunida faalay duco iyo habaar ku tirshaba daahir loo arag. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiin xisbiyadan isdarandooriyee doorasho u taaga, darankiina jiidala haddii aan dub uga faalloodo dabka baxayabaa uumiyuhu dacal ka raaca. Waddana dadkuba doonayaa loo diyaar yahay. Haddaan sida kilaa u sheego bulshay muusana saleeyo Hargeysa ninkii sulaaqay, ninkii shaanida sameeyey, ninkii siilaan yacaayey, ninkii siduu doono yeelay abaalka ninkii saluugay, haddayn madaxweyne saarno dadkeenna siduu dhahaayo su'aal weeye la yaro. Haddaan sida kilaa u sheego hoggaanka dalkay saluugnay, hantida qarankee la socday, dadkeenna raggaas sumeeyey, dhaqaalaha sii dhacaya, sixiir bararkaadna haysta, qabyaalada saaka taagan, farteenna haddaynu siino ciraa naga saari doona. Waxaa nalaga xidhay garoomadii, waxaa nalaga xidhay maxaa ku dhahay dhammaan adeegyadii bulshada, waxaa nalaga xidhay garoonkii Burco, waxaa nalaga xidhay kiil Ceerigaabo, waxaa nalaga xidhay kiil Laascaanood,
waxaan laga xiray kii caynaba waxa weeye intaas oo dhan adeega bari dawladdu isha bari way beeshay gabigeedba dawladdii Soomaaliland xisbiga wadani askaanta ku garan doontaan eedagtiina markiiba ku soo dhacaysa uu leeyahay waxa weeyaan qarankiyow uu leeyahay qaranku ha guulaysto qabiilku ha dhaco inaan ka jawaabo kelmad maalin hore wasiirka cali mari waxaanu ka yidhi xafad burca wuxuu ku sheegay wuxuu yidhi ninka geela badan waa la kala yaqaan buuri ninka halaa yar waxaa lagu yaqaan buuri uu ku foorfooriyaa uu weeraryaa ninka geela badan mar buu soo oota ka soo rogaa buuri isagoo kulmiya ku sheegaya ninka geela badan wadanina ku sheegaya ninka geela yar in badan baan daba socday arrintan waa ka jawaabaya berigii raggii hore waxaa la yidhi mar geedku isuguma jira way is wareysan jiray ninka markuu geedka yimaaday nin baa rag ugu yimi geedkan oo kale waa la wareystay wuxuu yidhi waryaara waxaan soo maray boqol halaad oo toban halaad ku socda iyo toban halaad oo boqol halaad ku socda macnaha waxa weeyaan boqol halaad oo dayacan oo wada xanuunsanaya oo gaajoonaya oo ridi ku dadaalin oo wax kasii dhacayaan oo maalin walba kasii dhacayaan kulmiyo waxba kasii dhacayaan waafudiyada waxba kasii dhacaya iyo toban halaad oo ninku tabcay oo qurxiyey oo meel wanaagsan maraya yaanu soo maray buu yidhi markaa tobankii halaad boqol bay noqdeen boqolkii halaadna toban bay noqdeen kulmiya maanta waxaa la geel badan u sheegan tulmiya qoryaale maanta waa ku toban halaad soo maaha wadanina soo boqol halaad kumaaha ha guulaysto wadani waxaan u sheegayaa muuse muuse uu ka xirxidho bar waxba laguguma hayo soomaaliland waxba laguguma hayo baraba wax laguguma hayo gabiir ayaad sheegata wax laguguma hayo waxa weeyaan isku xisaabtan adigu waxaad ku foofdaa inaad noqotid askari amarka qaata maxaan kugu dhaadayayeen jananka ciidamada soomaaliland saraakiisha xisbulmucaaradka ee wafdiga qaybta ka ahaa jaambiir cabdilaahi ciro abiib ambaasador cawaale maniir xamarji oo iyana halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen doorka dareenka reer qolyaale ka qaadan doono qaranka kulmiye dergedarkad u kala qoqobay maantana kala qaybin jeegaamaysan codka kaga raadinayo annagu haddaanu nahay magaca sibeer walkol maantayna cigaal kula haddaanu idinla imanayn nin maxamed xaji ibraah cigaalo kula dadka aanu ku hadlay karana iskumadi karaa kol haddaanu aananu haysan maanta intuu waktigu qofna siinayo annaga hanoo xidhxidhnaanina sumeer awal maanta waxaa ka weyn qaranka soomaalilan qaabkii la isku wad lahaa taasaa ka sarraysa nin idinku yidhaahda reer hebel baynu nahay qaranka soomaalilan baa ka weyn waxaan idinku guubaabinayaa oon idinka mahad celinayaa oon idinku ammaanayaa inaad inala ilaalisaan qaranka soomaalilan qabiilka kaasaa ka weyne qabiilkuna macno badan ma laha qoqob in laynagu kala xidho way iman doonaan niman idinku leh tolaayaa reer hebelay annaga oo eegnay oo qiimaynay qarankan soomaalilan sida ugu wanaagsan ee uu ku jiri karo ee uu ku noqon karo qaran horumaray oo gaadhay himiladiisii uu lahaa ee aqoonsigu kow ka ahaa walaalayaal xisbigani barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo lagu dhiqi doono insha allah marka uu guulaysto dalka ayuu leeyahay ka hala akhristo waxa uu yidhi cabdi iidan labadii iskumeeyey een kale geeri dambayn karshadaa la dhuraayo balina wax ku gaadhno gacmaha ma isqabsanna maantay taagantahay gacmaha inaynu isqabsannay taagantahay haddii kaley dib ugani taaqdo wallaahi waxay idinku gaadhay imanka konton sannaoba wallaahi waa idinkaga badanaysaa daanu nahay qoladaha galbeed ka timid waanu shiray waxaanu rogrognay soomaalilan maxay ku badbaadaysaa in badan baanu arrintaa ka fakaraynay waxaanu garanay inay soomaalilan ay ku badbaadayso tolaaya soomaalilan ee tolaaya reer hebel inaanay ku badbaadayn markii aanu taasi isla garanay ayaanu usoo boqoolay xaggan bari waxaa maanta noo muuqataa inaan nagaba horraysayn idinkuna marka waxaan xusuustaa heestii ahayd waa wadiga darraydeen show maanta waxaa noo caddaatay inaad tashateen oo aanay wixii la sheegaya waxba ka jirin waxaasaan ka yaabanahay talo maxay ku sheekaynaynaa wixii soo aragnay maxay noogu sheekayn doonaan kuwii waxaa shubayey maxay noogu sheekayn doonaan aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa deegaankani guddoomiye wuxuu caan ku yeedhay inaanu laaluushka qaadanin waxaana kuu caddaynayaa ninkii wakhtigaas soomaaliya ugu tijaarsanaa oo loohan jiray xashiish oo wax kale kuma garatid ina jimcaliyo daabshiilka maantoo kale ahaa ama kaba lacag badnaa ayaa deegaankan iska sharaxay
waxa ku soo baxay xildhibaankii rabitaanka deegaankeena ee ogolaayeen maamaha caana waana ka baxdo waxay ahayd maxaa qoryaale ka raacay xashiis timir badan buu ka yeelay ilaahay dadka jannada ha u nuureeyo marka horta deegaankeena laaluush ma qaato. ugu dambeyn hogaamiyaha mucaaradka ee gobolka Togdheer garoonka siyaasadda korneelada ugu awood sheegtay iyo murashaxa dadweynuhuna daadihii wada leeyihiin Dr. Ciro ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey mahadnaq iyo ku boorinta baratanka dhalinta guusha bulshadu wadani ugu ballantay. waxay ku sheegayaan kulmiyaan awood kala haynin uu barobagaanda iyo huuhaa iibiya mooyaane awood kala ma hayo gaar ahaanna waxaan ugu hambalyeynayaa beesha Abukar Axmed ku soo beerteyduna maanta ee waxa weeye wadani gaar baan ugu hambalyeynayaa dhallinyaradii waayeelkaba intii ku soo biirtay maanta ku cusbayd intii hore wadani waa ahayd dhammaantood kulmiya waa tegayaaye u adkaysta kadeedka maamulka halkan waa aad looga cawday halkan maamulka jooga waxaanu leenahay waar waad ka tegaysaa waar waad ka tegaysaa idinkana waxaanu leenahay waaro dulqaad waar waad ka tegaysaa dadka waxaanad xaqa ugu lahayn kada waxaanad xaqa ugu lahayn kada sharcigu waxaanu xaqa kuusan kada waxaanu leenahay qof sharcigaa lagu yahay dowlad sharcigaa wax lagu yahay kala dambeynta waxna loo sheegayey dad badan oo dhib loo geystay waxaanu leenahay dadka dhibta ha dhibina maamulka waan ognahay ciidamada waa ku ammaanaynaa nahabka nabadgelyada iyo maamulka iyo ilaalinta waa ku ammaanaynaa laakiinse waxaanu leenahay halka ka aan leeyahay kada shalayto iyadoo halkan lagu dilay oo nin shicib ku dilay oo waxa uu sameynaya ku dilay ayaan anigu ka qaadayo isagoo lug la geeyay ka qaado dabada roobna beentayba dadku waa dadkii maanta awooddeenna waxay isugu geynaynaa xisbiga wadane insha allah waxaan doonaynaa inaynu waxaa inaga xumaaday ku wada toosino hadday tahay maciishadii dalka iyo sida dadku u noolaa hadday tahay soo celintii haybadda dowladnimada haddii ay tahay hantidii qaranka haddii ay tahay dhinac kasta markaad eegto dumudhac badan baa inagu dhacay waxaad moodaa albaabada in waddankii loo laabay oo beeshii caalamkii Soomaaliland aad u dareen jirtay ay ka xiisa jabtay baad moodaa maanta waxaad moodaa ictiraafkii aynu ku dhoweyn inaynu ka durugnay waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ninkii halkii ka dardaarmayay markii hore fadii uu tiriyey runtii waxay ahaayeen kuwa aan sheegayo waxaana loo qorshaysan raggii kaadirka ahaaye hawshaas min lahaana u ahaynaa hadday tahay aqoonsi hadday tahay in dhaqaalaha la hagaajiyo hadday tahay waxbarashada wax laga qabto hadday tahay waddooyinka wax laga qabto. Togdheer oo mid ahi waxay u ballameen sagootinka xisbiga shaxda uu ku dheelayo tartanka siyaasaddu ay tahay middii lixdankii kulmiye. Cabdirsaaq Teera, Kalsan TV, Qoryaale.